السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضوضي الملك استوى جوكتان كلا توعا ونكسن كسر وذا برنامج قراء وطبعا أنا كوري صندونا ماريو كوينكا وكالة ده مرنتا يمام لك وقرينتا يدلو ديان كالصمالي ده مدني محمد إياله ومرتين وغا طبعا محمد سلو مركو وريسا ستوديا سارتيفيك سلو وان كاقم هاد لنا وقتها غالية نورتي ورنتي بلاح نغور بحسا قراء ده مرنتا يمام لك وقرينتا يدلو ديان كالصمالي ده صبي له أساسية طبعا وحيا باي قبطه أدبال ماسكتي عبد الرحمن وان دوهي ساد كده واجسي قريينتو و وحكمة هاي باهيوينك أساسيك برشادو يقبطو باهيوينك غاركا يدو تالغة دولي أي حكومة وحي أساسي وكالة دا ورمارينتي يمامولك دولو ديغانك سومالي دا يدو لغو أساسي بايان ترسيكيسو يهي بقول سيديتني سيغال لباكو لبي تمان ترستاريخيت كيتوبيا iyadoo laga duulayay siyaasadaha iyo barnaamijyada horumarinta dalka iyo deegaankaba si loola jaanqaado isla marahantana bulshada dhaqaalaheeda loo kor loo kobciyo ayaa waxaa la aasaasay wakaaladan iyadoo hadda ka hor wakaaladan shaqooyinkeedu ay baahsanayeen oo xafiisyo iyo wakaalado iyo shirkado isku jira shaqooyinkooda ay ku kala jireen ayaa waxaa la qaatay isbeddelka kadib in la kobciyo isla marahantana wakaalad laga dhigo guriyeento hadda kor waxay ahayd shirkad laakiin isbeddel kadib ayaa waxa la qaatay xukuumadu ay qaadatay in wakaalad laga dhigo iyadoo qaab dhismeed ka buuxa loo sameeyay isla marahantana miisaaniyad iskeed u maamusha loo sameeyay tusaale ahaan waxa jiray wakaalad maamusha guriyaha ama private chalalo sidoo kale waxa jiray iyaduna shirkad guriyaha dhista sidoo kale waxa jiray xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha wax u qaabilsaneed dhismaha guryaha waxaa soo dhan inta la isku keenay ayaa wakaaladan tirsigeedu yahay 182012kii ayaa lagu aasaasay bayaan baarlamaanka deegaanka waan saxiyay awoodna loo siiyay dhammaan guryaha deegaanka inay maamusho ku yaala haday tahay kuwii awaajka 47-47ka lagu la wareegay ama crybatojka loo yaqaano iyo guryaha dawladdu ay dhistay sidoo kale in guryo cusub ay bulshadu u dhisto isla marahantana guryihii hore dayactir iyo maamulkaba iyo xeer nidaamiyo inay soo saarto ujeeddada ugu muhiimsan taas baheed loo aasaasay wakaaladda qorshaha ugu muhiimsan ama ujeeddada ugu muhiimsan ee wakaaladda loo aasaasay waxa weeyaan in bulshada aan awoodda u lahayn inay guryo dhistaan ama dhaqaalahooda hooseeyo ama dhexdhexaadka yahay in ay ka qabtirto guri la'aanta sida loo ogsoon yahay bulshadeennu boqolkiiba 23.3 unba awooda inay guri dhisto inta kale waa dad ku tirsan dhaqaalahooda marka awood ahaan uma yeelan karaan inay guri dhistaan ama affordability marka la eego guriyo inay awoodaan inay dhistaan ma awoodaan qaybaha kale marka waxaa la dareemayaa bulshadeena qaybaha ugu badan inaynan awood u lahayn inay guri dhistaan maanta waqtiga la joogo waan dareemi karnaa baahida guri la'aan ee ka jirta magaalooyinka soo koraya ama magaalooyinka waaweyn taas wakaaladdu waxay diyaarisay barnaamijyo lagu horumarinayo guryaha oo qorshaha fog iyo ka dhexba ee ku darsatay tusaale ahaan haddii aan soo qaato waxa jira siyaasado loo dejiyey in lagu horumariyo guryaha dawladda oo dadka dhaqaalahooda hooseeya dhexdhexaadka yahay waxaa ka mid ah barnaamijka isku dhafka ee horumarinta guryaha ama hadda kahor loo yaqaanay Integrated Housing Development Program oo Ethiopia kale aad uga faa'iiday 2003 laga bilaabay ilaa 2006 dalka aad baa looga faa'iiday barnaamijkan waxaana loo yaqaanaa condominium afka qalaad guryahaas waxa jiray siyaasado kala duwan oo habab kala duwan oo loo bixinayay bulshada dhaqaalaha hooseeya si looga xaqabtir lahaa guri la'aanta ka jirta magaalooyinka taas iyadoo laga duulay ayaa waxa xukuumadu isbeddel kadib la bilaabay in bulshadeena looga faa'iideeyo guryaha noocaas oo kale ah hadda waxaa la wada dadaalo 19% ama 20% iyo 40% dadku ay bangi dhigtaan inta kalena bangigu uu ka dabool karo marka barnaamijyo noocaas ah jira qorshahan 19 sano ee wakaaladda wakaaladdu dhigatay ama daafurtay waxa ka mid ah in qorshahaas lagu horumariyo marka ujeeddada dadkan dhaqaalahooda aad ku hooseeyo in ay helaan guryo qiimo jaban isla marahantana
ay ka faa'iideysan karaan haday tahay mid bangiga kirahan inta deen ahaan lagu siiyo isla mar ahaantaana in yar ay dhigan inta harsana si tartiib tartiib ah ay ku dhigayaan sidoo kale waxa jirta iyaduna ujeedada labaad oo ah in dawladdu boqolkiiba boqol ay daboosho dhaqaalihii guryaha dadkana danyarta hadii sida dadka adeegyada bulshada haya ugu horeeyaan macallimiinta maxirfadlayaasha caafimaadka ciidanka iyo dadka qaybaha dhaqaalahooda aadka u hooseeya in guryahaas qiimo jaban ay ku galaan lacag yaroo kira laga qaado si dhaqaalahoodu inta usoo kobciyo guryahaas ay ku noolaadaan dabcan usoo laaban doonaa guryaha qorshayaasha dowladdu iyo dabcan guryahan dhanka bangiyada iyo taageerada ay ka geysanayaan iyo haddii ay jiraan dabcan shuruudo loogu baahan yahay bulshada dooneysa inay qayb ka noqdaan laakiin waxaan rabaa ugu hore intii dhinaca kale haddaan usoo laabto isbedelkeegii dib marka eegno wakaaladdu maxay dhanka guryaha ka qabatay maxaa iska bedelay may jiraan iminka qorshayaal socdo oo dabcan ka sukow qorshahan iminka aad sheegtay aan la xiriira arrimaha la xiriira dhankaasi haddaan eegno isbedelkii iyo waxyaabay dabcan aad fokus ka saarteen cabdiraxmaan aad ba masta waa su-aal muhiima isbedel kadib markaan eegno waxqabadka wakaaladda inkastoo waqtigii jirto ilaa 4 sano ayna ka badneen haddana waxqabadka u qabsoomay waxaa ka mid a kow in guryo qiimo jaban oo laga dhisay dhammaan gobollada deegaanka uu ka kooban yahay oo saad hadda ka hor inaad aragteen baa laga yaabaa iyadoo xariga laga jariyo guryo dadku dowladdu boqolkiiba boqol lacagta bixisay dadka looga faa'iideynaya halkaa degan sababtoo hadda waxaad arkeysaa in dadkeenu ay usoo qulqulayaan magaalada jijiga ama magaalooyinka qaarkood inay iskugu imaanayaan laakiin in bal meesha laftigooda magaalooyinka ka imaanayaan in dadka adeegyadii asaasiga sida guriyeynta oo kale in laga haqabtiro oo ujeedada koowaad ay tahay in dadka halkaa jooga adeega bulshada haya ama dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo inay galaan qaab bakhtaanasiib ah oo shuruud loo sameeyey hadday yihiin macalimiin hadday yihiin xirfadlayaal caafimaad hadday yihiin maamul hadday yihiin dadka danyarta ee mataqaana adeega bulshada ama dadka bulshada adeeg waya ama dadka danyarta in looga faa'iideeyo barnaamijkaas waa barnaamij low cost housing la dhaho qaab villa oo kaleba guryaha u dhisan yihiin waa gibi isaga dadka u xidhan qoyskaas u xidhan yahay barnaamijyadaas koo waxay kusoo kordhiyeen dadkaas inay ka faa'iideystaan oo aada dowladda ugu mahad celiyaan qiimo yaroo jaban laga qaado si iyaga haddii guryaha dayac iyo wax ka muuqda looga haqabtiro sidoo kale bilic bay magaalooyinkii kusoo kordhiyeen oo magaalooyinkii kuriinkoodii ayay kusoo kordhiyeen waxaad dareemi kartaa magaalooyin aan guryo qurux badan ku olin oo markii guryahan laga dhisay dadku ay ku daydaan islamar ahaantana guryo noocaasoo kale in la dhisto taasna oo waxyaalaan ku arkinay meelahan ka dhisnay ee gobollada xarumahooda laga dhisay in dadku ay ku daydaan guryo noocaasoo kale inay dhistaan waana horumar ballaadhan oo dadkii usoo hoyday marka koo waxqabad guryo 663 isbedel kadib ayaa lagu guuleystay in la dhiso taasna waxay tilmaamaysaa sanadkan keliya inaan xari ka jirnay 99 guri waana runtii wax isbedelka ka hor 400 iyo wax guryaa jiray laakiin isbedel kadib ilaa 663 guri in la dhiso muddo kooban waxaad dareemi kartaa in ahmiyad gooniha la siiyey dadkeenu waa dad danyara dhaqaale aan awoodin guryo inay dhistaan mushaarkay qaadanayaan iyo noloshii ku nool yihiin inay dhul ku iibsadaan gurina ku dhistaan aan awoodin marka dadka noocaasoo kalaa in dowladdu ay ka qabtirto ayay siyaasad ahaan iyo barnaamij ahaan loo qaatay taasna runtii guulo waaweyn ayaa laga gaaray isbedelka kadib mustaqbalkana waxaa la wadaa qorshayaal inta ka ballaadhan oo lagu horumarinayo barnaamijyada guryaha ee dhanka magaalooyinka marka tusaale markaan eegno guryaha dabcan 663 guri iminkaa sheegtay goobaha laga hirgeliyo laga dhisay 99 ka mid ah dabcan sheegtay inay xariga laga jaray marka qaarna malaha dabcan 663 gurina marka goobaha laga hirgeliyey kuwa aan weli ii sheeg xariga laga jarin qorshe wax lagu yahay in laga jaro runtii guryahan waa intii hadda dhammaatay xariga laga jiray qaar baharsan weli aan dhammaanin oo dhismahoodu socdo laakiin hadda gobollada 11 gobolba xarumahooda ayaa laga bilaabay guryahan
salaahan dhamaan deegaanka idinka kooban yahay marka jijiga aya guriga kale nooc ka duwan laga yar dhisay laakiin dhamaan guriga kale qab villa waa loo dhisay oo dadku ay ku qanacsiin sababtoo ah bulshadeenu waxay rabaan guriyo kooban oo iyagu u xiran qab villa madama aad loo jecel yahay isla marhaantaana qiimo xukuumadu aynan aad mataqana loo bunbuninin ayaa ku baxay oo qiimo jaban ayaa lagu dhisay guriyahan waana runtii xeelad ama tub lagu horumarinayay guriyeynta dhanka gobollada tan keliya ma aha wax qabadku laakiin waxaa jira iyaduna in guryaha laftigoodu jira maamul ay u baahan yihiin tusaale ahaan guryo waxaa jira hadda koor dhisnaa ama dowladdu dhistay ama waqtigii dergiga la dhaxlay oo dowladdu mataqana u soo wareegtay oo dowladdu maamulaysay guryahaas oo dhan waxaa jira hab ama xerar lagu maamulo guryahaas oo hadday tahay dadka qaabka loo dejinayo qaabkii looga baxinayo iyo waxaa jira magaalooyinka hadda waaweyn oo kale qaab ama hab maalgashi oo kale hadduu ruuxi u keensado hab loogu wareejinayo ruuxaas marka nidaamiyo waxaa jira lasoo maro investmentiga lasoo maro ruuxaas meesha degana waqti loo qabto haddii uu nidaam noocaas oo meelahan hadda laamiyada ama meelahan strategiga ee magaalada ku taala haddii aynan waxaynin in lagu wareejiyo dad maalqabeena islamar ahaantaana kusoo kordhiyay magaaladii shaqo abuur iyo biliic magaaladii kusoo kordhiya hadda sanadkan waxaa qabsoomay 12 goobood in investment loo bixiyey oo magaalada bilicdeeda mataqaana soo kordhiyey sidoo kale in xeer nidaamyo lagu maamulayo loo sameeyey nidaamka mataqaana maamulka guryaha sidoo kale si loo ogaado baahiyaha guud ee guryaha deegaanka ka jira waxaa la sameeyey daraasaad islamarhaantaana la daafuray iyadoo lala kaashanayo shirkado aqoon u leh daraasaadyada marka dhammaan deegaanka waxaa laga sameeyey daraasaad taasoo noo ifisay baahida ka jirta guri la-aanta deegaanka khaasatan magaalooyinka markii la eegay waxaa la ogaaday dadku inay isbedelka kadib waddanku u nabad noqday dad badan oo waddanka ka baxay inay kusoo laabteen oo urbanizationku magaalooyinku uu dad badan usoo galay waana ka dareemi karnaa magaalada haddaan joogno jijiga 5 ka hor iyo hadda isbedelka u dhexeeya dadka tirada dadka jooga kow waxaa la ogaaday dad urbanization inuu soo galay ama migration inuu jiro sidoo kale waxaa iyaduna la ogaaday oo daraasaadka lagu ogaaday in dadka deegaanada dariska aan nahay dad badan oo shaqo abuur u imaanaya maadaama mashaariciyo waaweyn laga fulinayo deegaanka iyaduna dad badan oo shaqo abuur u imaanaya inay jiraan taasna sababtay in demandiga ama baahida guryaha jirta inay sii kordhiso guryaha jira ee magaalooyinkan inay aada u kobtaan tusaale ahaan magaaladani jijiga haddaan soo qaato guryaha maanta kiradooda inay aada u korodhay sababtoo ah guryihiibaaba yar tirada jirta sidoo kale dadka jooga ayaa ka badan marka taa waxay tilmaamaysaa in dalahaanba urbanizationka ama koriinka magaalooyinka inuu 21% in ka badan u kordhayo deegaan ahaanna 14.9% uu magaalooyinkeenu kordhayo taas waxay tilmaamaysaa in guryo badan iyo dad badan ay imaanayaan dad badan waxaa jira hadda magaalooyinka miyiga ama meelaha miyiga ka imaanaya si ama shaqo ama fursado ka fiican goobtu jooga isugu helo inuu magaalooyinka isugu imaanayaan taa laftigeeda waxay tilmaamaysaa daraasaadka in baahida iyo guryaha jira inaynan isku dheelitirnayn talabaad iyaduna daraasaadkan ku ogaanay waxa weeyaan dadka awoodda ama dhaqaale haystaan inaynan awood u siinin dad badan inay guryo cusub ay dhistaan taa waxay tilmaamaysaa in dadkeenu badankood aynan awoodin in guryo ay dhistaan sababtoo ah dhulka qiimihiisa marka la eego iyo materiaalka iyo gashyada guryaha lagu dhisayo oo marba marka ka dambeeya sii kordhiya sicir bararka iyo agabka laga keenayo dalka dibaddiisa inuu sii kordhiyo marka waxay tilmaamaysaa in awoodda dadka ay aada usii yaraanayso marka taas laftigeed daraasaadka waxyaalay ifisay ka mid ahayd sidoo kale waxay ifisay daraasaadkan in dhaqaalaha soo gala shaqsiga dhaqaalihiisa 50% inay kaga baxdo kiro marka taa laftigeed waxay tilmaamaysaa in ahmiyad gooni ah la siiyo guryaha sababtoo ah haddii guryahaas ahmiyad la siiyo waxaa laga yaaba ruuxa dhaqaalihiisa qayb ka mid a
إنه كوبحيو كرده قريه إن هذا هو حال دريم يا مقالون كنا إن باهي نوع حسا وبدن إني كشرتو قريلا إيرانا مركا إن كل وانو يمان دونا قرشيال بان ديارني قرشياشس بان إن كهال دونا سو كله إن باهي ده وبدن يشرتو وحكم مدهد يدونا إن قريو سيد إثيوبيا ده كله أما قومي ده هن إن مديغانا ده كله دلك وكهر مريم برشدو إني أنا ونا أنا سميسنا مركا وحن كو أهمية سنة إن أول حلمه مركان أول واحد شرها دلاباتني أفرقودي ووكالته إمامشو مقالة تشيو كيالا الربو برنامج شدن بانجية ذا لقيتي منيو إن نشيل سلاس مني أو قرشيال وكيسني برنامج كاسو أو ربنا سطح بقوله كوري إن هذا مدده أنكو بلونه إن شاء الله مدده سواح الرباتك إن بقول كيبا صدون بيرسنت إني العقد بانجية ليتان تدوباتن بيرسنت يكلانو بانجو ديميو مستقبل كنا مدو انت لو قفتو ان غريغاس روحا ماركو غالو غريغاس سي ترتيب ترتيبا كوبخيان دينتي لو لها حدو اودنا ماركا اسك بخيو حدونا اودين مدو لو مديو مدداس هدي 10 سنه تاي 15 سنه وقتي لو قفتو وقتياس او كوبخيو كردا دينتا لعقت لو لهي ماركا مستقبل كنا غريغا روح اسغا يلانيا ماركا وخا جيرا designo on Soomaalida aanu diyaarinay deegaankeena dhaqan han iyo habnoolad hanba iyo in dadkeenu ku haboon ayaan u diyaarinay guriyahaas waxa dareemina dadkeenu inay jecel yihiin guriyo balaaran oo maadaama tirada qoyska markii la eego halkii qoysba 6 ilaa 7 6 dhibic 6 baa lagu qiyaasa marka qiyaas ahaan 6 ilaa 7 ayuu qoyska koobay marka guriyo ku filan qoys ahaan in loo design gareeyo ama loo loo sameeyo design noo asa sidoo kale privacy ga ama in iyaguna dad islaam maadaama nahay in iyaguna dumarkii ragaba inaynaan is arkin nidaam noo asa privacy oo gibi u xiran designka guriyahan u diyaarinay bay ma taqaan tamaamiyo ta saddexaad iyaduna wax weyn security ga arur badan baa la dhala Soomaalidu marka ee fertility rate aad buu sareeyo todoba in ka sareeyo weyn marka fertility rate kaas waxay tilmaamaysaa arur badan maadaama qoysku Soomaalidu dhalayo iyaduna privacy and security ga arurta inayna daadanin ama guriyahaas inay ka daadan maadaama dhulka hadda adduunka waxa loo socdo waa qaab technology dhulki si loo baaxamiyo qaab istulsara ama condominium nidaam noocaas ayaan ma taqaan qorsheeyay in guriyahan 300 hadda rabno insha Allah inaan la dhagax dhigo guriyahaas waxa raba in looga faa'iideeyo dhammaan bulshada qaybada kala duwan ee Soomaaliland bulshada dhaqaalahoodu dhaxdhaxaadka yahay iyo kuwa mataqaana hooseeyaba ugu horeeyaan shaqaalaha dawladda marka guriyahaas ma jijiga dhaxdhaxaadka laga dhisayaa misma dabaan gobolada jijiga uu kaliya masa goboladana waa hadda waa bilow barnaamijkan waxa lagu bilaabayaa jijiga hadii uu heer galo si fiican dadkuna baahida la arko baahida jirtay daraasadkan tilmaamaysay baahidaas dadkeenu ay istuwan giliyan waxay tilmaamaysaa in magaalooyinka kalena aan mustaqbalkan ma taqaana guriyo noocan oo kala iyaguna ka bilowno wagaartay dabcan dhawaan baan wax filayaa heshiis ba jiray oo aad la gashay qayb ka mid ah bangiyada marka qorshayaashan heshiisku qayb ka ahaa bangiyadan runtii waa waxyaalaha aadkan looga faa'iideysinaa madalahan waxa jira barnaamij integrated housing development program loo yaqaan oo Itoobiyada kale ka faa'iideysan jiray qaabdeena marka condominium ayaa laga dhisi jiray dalka qaybiisa kala duwan way ka faa'iideysan jiray laakiin anaga uma kama na faa'iideysan laakiin hadda waxaan u soo gashay in aan ka faa'iideysano isbeddel kadib markuu yimid Dr. Abi waxa islaamka loo fasaxay in bangiyada qayb islaamik shariica oo ka madax banaan ribada in loo fasaxo marka barnaamijyadan hadda kadib in anaga ahaan inaan ka faa'iideysano maadaama dad muslimaan nahay ribana aanan ogolayn in qaab ribadi ka baxsan in looga faa'iideysto waxay ahayd marka caqabad hortaagnayd ka hor in laga faa'iideysan waayo isbeddelkii hore ku waxay ahayd sababta koowaad ribada oo dibka ugu badan ka jiray oo bangiyada dalka qaabkii ku bixin jireen deynta oo ahaa qaab riba annaguna dad islaamaan nahay aanan geli karin talabaad iyaduna waxa jirtay barnaamijyo kale oo iyaguna dhiirigelin lahaa bulshada dadka maalgashiga iyaguna aad loogu sameeyay laakiin wax ugu muhiimsan waxay ahayd qaybtan ribada
أو دت مسلمة بقول كيو بقول ما دام النهاي إن ربا دا إن دت كانوا يجريو ربا إني جلين مك حدا إسبدل كمركو كان عدال ك إسلام كبنكي هذا أمان وحلاقة بلابي إسلامي كويندو يسقاب إسلامي شريعة على ده مك بنكي إن هذا الشيء كان لقى لي أبسينيا وعقيب بكاها وقرتي مري إنك استوى تامر كجور يسي أو برنامج برنامج نوع أنا لجهر قليل دقيقة كا دعانا يسون هور اللي وجهر قليل إنه إمك قرشو يا مصبة إمك قرشات قرشين يسون صار شيء كتبي حي حلاقي أبى بشبه ضن إني ستيل أي طبعا كو فهم كرين قاب كان إمك أبى بنك وتجيان أما طبعا برسيس ذي مر الهايان ما واحد يروح شروط اللي وجه بحني هاي دت كدوني إياه وأرنتني أدو دنين إياه إني قيب قاطان سي مستقبل كا ويلان طبعا طبعا واحد شراء برنامج كان وبرنامج ديجان كان كعصب وأنا برنامج كرنتي دلحان مركز إكتيد قريها أما ما قال ماذا حدا هذا سبب هذا إكتيد لغور مريء برنامج هذا دتكو ما هو أول ذا قريان لسه ما أنت نكال ده قريان لسان العكس مليون كير كمان لسان كرو مركز برنامج شدن وحاله وطلع جلي إلا أفر استراتيجية بتشتغل ما تويت أو لغور مرني كريان واحد شراء بقول كيف توان إن يدك كل يوم بانجيكا سعاشن بيرسنتين وبانجي وديميو أما تأثر بس أنا وحاله وحاله وطلع جلي دتك أت كل قالوا له صيو إني كفى يستم برنامج كاس سعاشن بيرسنت بانجي وديميني توان بيرسنتين ييجا بانجي ديجانيا قيمة كريان طلبات يدنا واحد شراء ان لباتن بيرسنت اني بانكي ديغان 80% اني بانكي وديميو ان غريها اني اوغا فايستان ددكا دقالود هوسيه ددكا دقالود دخدكي يغ واحد جيره دد دقالود يغ فيعن يحي او بقولكيبا 40 بانكي ديغانيا 60% نا بانكي وديمينيو ميد واحد جيره بقولكيبا بقول ددكو ديسانيان ان او قاب كان دايسبورا ام ددكو قربا جوقتا ام ددكا دقالا هيستا ديزاينر لو دياريو يغ قاب إسكاشتهان إسكو حلو أو قريه متخانة كوريستان قيب أفراد باتشرتو ديغان كينا خاصوها داد كان مقالة كلينا حوغة لسارني ميغانا مقالة ماذا حديدة إن حوغة لسارو إني دادكو مقالة جيجيغة كلينا إسكو إيمان صالحان دي برنامج قريين دي كلينا لغا بلابا جيجيغة مستقبل كيني أولا إسكو بلا كو كيني كرتو مقالو ينكي كلا إني دادكو كسو قوقلان وي مقالة ماذا حد كلينا إسكو إيمان مركا واحد جرتا برنامج كان قيمها تشوفن قريها لغور السيا ملو كوست هاوسين كذا لو يقانو هذا كهلني قبل هذا لقت السيا لقت الحركة لقت شري قريها سيجون إني دولته استو سلام رهان تانا قيمة تشوفن يجون على قاتو مركا قيبتن وح كميهن قيبها برنامج هذا نوع عسا مركا واحد شرا روحه وحو سمينا يا استوانجلين يا بانكيا iskaashada jirto iskaashada isku diwaangelin kadi bankiga ayu lacag bankon ka furaniya akoonkaas markuu ka furto 100% hada barnaamijka 100% ayu bankiga dhigaya 70% harsan dawladda ama bankiga mataqana ayaa deeminaya ina u sii dhisay deen aan bal u siinaya guriga markuu dhamaado shakhsigi furaha ayaa mataqana lagu wareejin markuu nasiib u helo furaha si inuu helo waxa suurta galisa inta harsan 70% ee harsaneed muddo in loo qabto muddadaas uu si tartiib uuna dareemin mushaarkiisa qiimo yar oo jaban oo laga qaadayo ina deynta iskaga bixinayo haduu dhaqaale u hayo inuu xiyo marka waxa jira noocyo kala duwan oo design ka markaan diyaarinay guriyahan aan ku sameeyney G+4 weyn waqab aan ku sheegay dhaqankeena iyo habnoleedkeena ku haboon guriyahan طلبات واحد شراء دالك وحلاقة استعمالها حب أنو لكن ديزاين كمر كان ديارني وانكذوني وحال سميني ميدل كان قاعد كرو حب دقن كنا كو واحد شري توبي ذاك الاستوديو حلوها مسكاب الله قري الله وطلق عليه أنو وانكذيني وحان سميني وان بيروم حلو ما دامو روح قل تشيف كلي ونجيلي كرين لكن فادي وبهي هي مستقبل كنا ويالن كرو قويس أما ده وقرسن كرو إن fadina ana ugu darno one bedroom marka one bedroom ka hadda waxa lagu qiyaasaa qiimahan 2,500,000 qiimahan hadda design ka sameeyney kaas ayu mataqana isticmaalaya ruuxa 100% dhigaya inta harsana si tartiib ah ku bixinay labo two bedroom ba jira isaguna labo sarar mid chiefa iyo mid
عروتا يفرق يجيبه كنا إتو بيدا ميت واحد قصر واحد تري بيروم أم صدق هذا لكن أنا واحد كده لما دامو سايسهان يترى ذا يدك مرتدا يسومالي ذو كده وين تاي دك كله إن إلى أفر عن كارسينو قريه متقنا استعماله عن دكوا مركا قاب لا كان قاضي كرو دك هنا قريه أيام ودي سانكريني مستقبل كان واحد أميسان هاي إن برشدو يسفي عن وقف عيدي توتا دولار وقرت أدب ما صنته هاي طبعا واحد كذا شيء باهي بدن يجران ودنك قريه كجران طبعا سويدين واحد سويدي طبعا واحد أدب لوري بس ينسان في اليوم محوية هي استراتيجية إنك تجن أما قرشياش سات شكتي ما دام عدول بعند هذا كل يوتي يجران قرشيا لدون إنسان آخرين تاني أتحقق كسر تاني يجران استراتيجية دا وكالة دا إيمانك ودجن ويدون يسو آخرين تاني بايع قريح طبعا سي محلوقة قبل الحا ولو قد بلها محنو قن كرا استراتيجية طبعا نودي تشيني محل هذا قرشان فوق طبعا كسنو أيا وكالة تسميسي سلام عليكم ولا دافوري قرشاس قرشاس وحوق ساريا بقول كيف اللباتن دولته إني دور كقابته بقول كيف سديتنا إن دتك مالكشيجا يو دتك نقاله يست إن لغو أبابلو بقول كيف اللباتن كدولته استعماله سو قاب كان سوشيجي استراتيجيو دتك تغيرتها أما نقاله هوسيو أما لحدات كيها أما دتك نقاله في عينه إن nidaamiyo ku haboon ee loo diyaariyo oo qaabkeena day ka soo sheekeynay in nidaamkaas 19 ruux bangi u dhigayo 20 bangi dhigayo 40 dhigayo qaab noocaas nidaam noocaas strategy ahaan baan dhignay marka 196,000 guri 19 soo socota in dawladda laga sugiyo nidaam noocaas in mutaqana ay kaga xaqabtirto 19 qorshaha noo yaala weeyeen 196,000 guri sidoo kale 180 iyaduna qaybta ugu badan waxa weeyeen dadka maalgashiga raba ama real estate dad waxa jira guriya real estate ahaan u dhisa oo ka ganacsanaayo in iyaguna la soo dhaweeyo isla marhaantaan ay maalgashadaan dalka sidoo kale apartment ayaa jira in dadku ay maadaan maalgashadaan qiimo jaban dadka awooda inay gataan iyaguna looga faa'iideeyo iyo dadka isku guri u dhisan kara iyaguna in 100% iyaguna isku xiro qayb kale waxa jirta iskaashatooyin cooperative in isku xiro dadka design loo diyaariyo qab qiimo jaban oo dadku in ka arin designadas in isticmaalaan iyaguna marka barnaamijyadan waa barnaamijyo la rabo in bulshadeena 100% nimatqana guriyo ku helan haddii yahay yihiin kuwan deynta ah loo marayo iyo kuwan dawladdu ay intee u dhisto qiimo jaban ay kaga kareenso iyo qaybta saddexaad oo ah iyaguna dadka maalgashiga inaan dhiirigelino oo yimaadaan wadankii dawladdu dhiirigeliso isla marhaantaana guriyo ay dhisaan guriyahaas qiimo la jaanqaadi karo suuqa iyo dhaqaalaha dalka deegaankeena marka daraasadada la sameeyeen dabcan ku jaangoonaysan ma qorshayaashaas ku jaangoonaysan ha qorshe kasto la sameeyay wuxuu u baahan yahay gundhig ama daraasad marka daraasadkan wuxuu naga caawiyay runtii markii qorshahan aan bilaawinay inuu noo noqdo gundhig iyo gashay badan halkeen taaganahay halkeen gaarina mustaqbalka taasna tuban hadda ku sheegay inaan ku hormarino إني برشدو يفهمتو إسلام مرة حان تاني كفاية ديستان دينا عم فيس من تيغا حاجة كتير دوعان قربة جوكت نفتك دينا غيبك قادن كران وهوشن قلي كران مجرى اللي عمين كا دينا عمال قلين تا إذن كلاسو حريرتي وقربة جوكا وحرين لصو سميسي سي عرما نفتك وفاية ديستان دامعا ويتران هذا واحد جيرتا مقالة جيجيغا داد نتقانا مالقاش كوضا قريهان ريل استيت كالدو لكن إلا سيباديو كليا كوما فيلنو waxloo baahan yahay dad badan oo maal gashada sida tusaalan hadda warshadaha kale loo maal gashado guriyo dadku aad uma fahsano private sector in madxan aad looga faa'iideysan karo dhanka private ka in dadku imaadaan maal gashi ku sameystaan isla marhaantana faa'iido badan in laga helo adduunka marka aad aragtid waxyaalaha aadka dhaqaalaha looga sameeyo dadku ka helaan waxa kamid ah dhanka guriyaha laakiin dadkeenu wali faham buuxa iyo capacity ga wax laga yaaba guriyaha in la dhiso inina wali aad ugu lahayn laakiin way jiraan hadda bilow fiican bagartay adba ma santa dabcan dhanka guriyaha hadda ka soo tagno waxa jirta guriyo kale oo igana dhisan dabcan
وكالدو مامشو او دبا على استعماله والدبل شيء دقيهين المدو يدو حنركي قرشيال اد ودين ودبا ددكا نعقليها لحريره قاركود غيها لغساري حوا قرشها qorshaas waxa weeyaan guriyaha waxa jira guriyo kala duwan oo magaalada ku yaal hadii yihiin guriyo suuq dadku ay ku ganacsadaan oo magaalada dhexdeeda ku yaal jijiga tusaale ahaan iyo guriyo waxa jira iyaguna dadku ay ku nool yihiin waxa jira guriyo iyaguna guriyaha lagu nool yahay guriyo maamulka loogu talagalay marka waxa jiray doorashadii kadib maamulkii xukunka mataqana hayay ama xisbigan barwaaqo mataqana ku dhex jira in guryaha looga faa'iideeyo marka waxa jira hadda ka hor xukuumadii hore hoggaamin ku dhex jirtay oo xilka ka dhamaaday markuu xilka ka dhamaado waxa jira xeer nidaameed muddo 3 bilood ah in shakhsigaas guriga degan kadib inuu gurigii ka baxo marka waxa jiray dad xukunka hayay hadda ka hor ama xil dhibaan soo ahaa ama mas'uul soo ahaa inuu waqtigu ka dhamaaday marka isla mar ahaantaana gurigii intay banayaan dadkan xukunka hadda ama masiir ah ama xil dhibaan ah nidaamkan ku jira inuu kaga faa'iideysto gurigii marka waxa jiray dulqabow guryo badan oo dadkii hore xilka hayay ka baxeen dadka cusub xilka hayay ay galeen sidoo kale waxa jiray guryahan garab casay iyaguna guryo iyaduna looga faa'iideeyay xildhibaano iyo dad mas-uuliyiina iyaguna ay ka faa'iideysteen sidoo kale waxaa jirtay dad aad u danyar oo dhankan guryahan siba garab casay ama guryaha xildhibaanada si loo yaqaanaba in dadkaas dhaqaalahoodu hooseeyo ama agoona ama dad aan awoodin inay meel kale loo bixiyo in iyaguna guryahan dabaqadaas dul saaran ee ayrheelka la dhaho in loo kala xidhay laba qoys marka qoys kii hore deganaa qaybtu rabay inuu doorto qoyska labaadna soo degayana in qaybtu loo baneeyay inay degaan marka waxay barnaamij dadkiina aan lagu ayr helka lagaga saarin gurigii laakiin isagu uu dooranayo labada qaybood qaybta uu doorteyna isagu uu kira ahaan kusii deganaan isuu ku deganaa ruuxan danyarta ah ee laga soo raray guryahan hadda garab casay in looga faa'iideeyo taas waxay laba qaybood isku jiraan waa qayb dadka danyarka ah qaybna waa dadkii shaqaalaha dawladda maamulka dadka maamulka mansab ahaan dad waxa jiray ku helay tusaale ahaan xildhibaanka maanta 5 sano la doortay 5 sano markii ka dhamaato xildhibaan kale ayaa laga yaabaa meeshii inuu soo bedelo xildhibaanka kale inuu 3 bilood kadib inuu guri ka raadsado xildhibaan kale u baneeyo marka wax dalka ka jira marka xeer nidaameed bay leedahay muddo loo qabtaa tusaale ahaan xilka hadduu ka dhamaado xataa ruuxaas in muddadaas hadduu xildhibaan ahayn inuu u baney 3 bilood kadib ruuxa kale mataqana looga faa'iido marka wakaaladu waxa jira xidhiir bay la sameysaa dadkaas warqaday u qortaa marka hore waqtiga uu gaaray waa la xiriiraa waa loo yeeraa waa la tashtaa kadib guryahaas ay baneeyaan maamulka ruux cusub ee wakaaladda u garatana mataqana inuu mansab ahaan ku heli kara ayay mataqana ku wareejisa fagartay dhinaca guryaha dabcan kusii socona haddii aan qaldaneyn waxaa jira dhowaan wakaaladdu guryo ay la wareegtay ismaamulka dardabe dabcan guryo ku yeelay haddii aan qaldaneyn xaafadda laga hare la yidhaahdo in badan buu dabcan deegaanku howshaas ku jiray xagee iminka guryahaasi marayaan guryahaasuni waa guryo aan dowladdu lahayd islamar ahaantaana aan aada looga warhaynin bahayn kisbada kadib ayaa waxaa wakaaladdu dadaal sameysay guryahaas in xogtooda la helay wakaaladdu ay tagtay booqatay islamar ahaantaana heshiis lala soo galay dadka degan guryahaas dadka degan inta ugu badan waa dad soomaaliya guryahaasna guryo dowladdu ay leeyihiin weyn waxaa la sameeyey in heshiis dhammaan lala wada galo haddana waxaa la wadaa qorshe in xujad loo sameeyo lahaanshaha si wakaaladdu ay u timaado iyada keliya maaha wakaaladdu waxay sameysay dadaal fara badan oo dhanka guryaha khaasatan guryahan hadda kraybetojka ama suuqa ku yaala waxaa jira guryo aada dadku mataqaanaa waxyaala la fahmaynin oo dalaaliyaal ay ka shaqaysanayaan oo furaha u kala bedelayaan dadka ay kula waxinayaan marka wakaaladdu waxay sameysay dhammaan lahaanshahooda si u yeelato in xujado loo sameeyo 293 guri ayaa mataqaana xujad loo sameeyey taas oo wakaaladdu xujadeeda hayso inuu ruuxu iibsan karin
ونن متقنا حجد أسوس سارن كرين تاوحي تمامي سان إن قريه حدو حتى على بربريو أي متقنا بري أي سوس سارس هالكاس إنه كراي بيتوها إن وانا هنتي ده على ذا قريه لقصو علينيو إن الحانشة هذو وكالته يلاته سو تاوحي ترى قريه ee wakaaladu lahayd oo dadku iyagoonan fasax helin si sharci darro ah guriga laga yaabo inay wax kale ka dhistaan waxaas waxa sharci darradaha in si loo joojiyo ayaa wakaaladu waxay sameysay dhamaantood in xujada loo sameeyo haddana tushush badan oo ku jirin ama wareer badan hadda koor la kala garan la guriyo maxay kale yihiin iyo maamulna dib badan uu ka jiray marka hadda markii xujada la sameeyay kadib in wakaaladu ay garanayso guriyaha maamushi guriyaha in maamul waa diwaan gelisan waa waxa dhawaan waxa jiray guriyaha xariga laga jiray hadii aan leed Soomaalka dir maxalleerada magaalada Togo Chaale qabri dahar dhawaan guriyaha si waxaan sheegtay lambarka 99 guri laadin xariga laga jiray iyagu marka guriyaha dadkii inay ka faa'iideysan loogu talagalay ma lagu wareejiyay masbuuca guriyahan waxaan sidan kasoo dhawaajiyay waa guriyo dawladdu ay boqolkiiba boqol miisaaniyadda ay ku iyadu bixisay isla markaana aan rabo dadka halka degan dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ama hooseeyo in looga faa'iideeyo tusaale ahaan ugu horreeyaan dadka adeega bulshada haya waxa laga yaabaa macalin halka deganaa oo adeeg hayay muddo fog mushaarkiisana inuu saamixi karo inuu guri dhisto inuu fursadan oo kale uu helo si dhiirigelin uu helo isla mar ahaantaana arday iyo jiil waxbartay uu soo saaro moraaliyan macalinka duu moral hayo arday moral fiican ayuu soo saari karaa waxbarasho fiican buu bari karaa sidoo kale xirfadle caafimaad oo shaqeynaya habeen iyo maalin wax laga yaabaa adeegii ku dhex jira dhaqaale uu helayana inuu awood u siinin inuu guri dhisto sidoo kale dad dhaqaalahoodu hooseeyo oo magaalada ku nool oo noloshoodii waxay cuni lahaayeen soo saaran karaan laakiin guri waxay ku dhisan aan awoodin iyaguna looga faa'iideyn iyaguna waxa jira maamul halka ka shaqeynaya iyaguna mushaarkooda kaliyaan ku filan iyaguna inay wax helaan marka qaybaha bulshada ugu muhiimsan in looga faa'iideyn marka criteria noocaas ah markii horeba guriyahan markaan la bilaabay koor loo sii design gareey loo sii dejiyay taas iyadoo laga duulay guriyahan hadda wajale 20 guriba xariga laga jaray qabri dahar adu 15 dabaq G plus 1 oo block afka qalaad lagu yiraahdo masakad ayaa madkan xariga laga jaray ceel weyn 32 guri oo iyaguna qaabkan villaaga ama qaabkan wajale hadda loo dhiso kale u dhisan ayaa xariga laga jaray hadda koona 32 kulo guri oo kale way sii jireen oo jig labaad godaysaas oo kale ilaa 8 guri oo madkan xariga laga jaray meelo kale oo saas oo kale iyaguna xariga waa laga jaray marka waxay tilmaamaysaa in dadkaas shuruudas lagu xareeyo shiisna lala galo dadkan looga faa'iido haday yihiin dadkan qaybahan hadda soo sheegay shuruudaha dib buuxiyaan baahida jirto anoo maamulka halkaas la kaashanayna ayaa la geliyay marka dadkan waa dad boqolkiiba boqol inay guriga ka faa'iideystaan lagu talagalay haddana guriyaha inay galaan weeyaan boqolkiiba boqol dadku qaarkood way galeen qaarna hadda xarigan kasoo jirnay oo shiiskii wixii in lala sameeyo raba oo hadsanta ayaa jira kuwaasna maamulka iyo shuruudaha markay soo xulaan kadib ayaa madqana gurigaas ka faa'iideysanayaan fogaarse dabcan dadaalada wakaaladu ay warto kasku ma jiraan wax qabada oo la xiriira dhinacyadan howlahan awadaan maadaama bulshada ay wax badan ka faa'iideysanayaan rabaan aqabado way jiraan laakiin marka uu horeysa bulshadu waa inay fahanto in ay gurihan inaan awoodin dadkan awoodin guriyeen istaan inay guriyo barnaamijyada siyaasadahan u dejinay inay ka faa'iideystaan wakaaladda la soo xiriiraan isla markaana hadda kadib barnaamijyada noocaas oo kala inaan dadkeena ku dhiirigelino laba wax koo ruuxu wuxuu yeelanayaa in bangi uu lacag dhigto isla markaana guri uu ku heli karo marka in aan ka faa'iideysano fursada noocaas ah aqabado way jiraan aqabadaha ku waxa kamid ah dhulki runtii hadda aqabad kubada guri in la dhiso wax ka horreysa in dhul uu jiro boqolkiiba boqol dadkeenii ayaa gacanta gurihii dhulki ku haya dhulkii inaad iibisid waxay noqonaysaa qiimo fara badan oo gurigaba madqana ku dhow ama ka badanba
marka waxaan qorisa in qaab ba jira master plan ka marka la sameeyo cert certi 40 wax la dhawaa 30 40 loo nidaamiyo marka boqolkiiba 30 in danta guud tahay in la soo waxiyo boqolkiiba 30 in cagaarin tahay 40% ina adeegyada dadku u baahan yihiin in looga faa'iido marka istaraatiijiyada ama xeeladaha noocaas oo kala in lagu saleeyo markii dhulka la waxaaniyo dawladdu ay yelato dhul u keedsan ama keedka dhulka ama land bank wax loo yaqaan inuu jiro kadib dhulkaas amuu yahay qaabkan deynta ee bangiyada guryaha laga dhisay inay ku helaan dhul ama dadka maalgashiga sameeyay in lagu dhiirigeliyo dhul la siiyo isla markaana iyagu guriyada ka keenan si qiimo jaban dadkii barito oo gaadaan ama ay ku degan in qaab noocaas la waxay marka qabada koowaad waa dhulka oo dib badan ka jiro madama faham bulshada jireen magaalooyinkeena inay koraan inay mataqana magaalooyinka dalka la jaan qaadaan waxay u baahan tahay dhul in la helo magaalooyinkan waa weyn waxa dhisa waa guriyeen weyn ama han noqdo mid suuq han noqdo ama mid dadku ay degan han noqdo marka adduunku wuxuu socdaa qaab comeback oo dadku ay mataqana service key dadka meel isku keenay service oo helaan su'aalaha hadda halkii sakadeen guriyahan 300 20 qoys ba ka faa'iideysanaysa ama halkii block marka waxay tilmaamaysa dad badan oo hal meel ku wada nool adeeg caafimaad ama iskuul in loo heli karo ama biyo loo heli karo laakiin dadku markay aad u kala firdhisan yihiin ama landscape-ku markuu dadku horizontal u fido waxay keenaysaa caqabada in adeegyada aasaasiga sida biyihii, leedkii, telefoonkii, khadkii in la gaarsiiyo caqabad bay jirtaa hadda magaalada in haddii ay jiga horizontal bay mataqana u kordhisaa laakiin magaalo vertical ama kor u kordhisa ma adduunkan wuxuu socdaa vertical in loo koro laakiin horizontal hadii loo koro adeegyada aasaasiga dawladdu ma awoodi karto miisaaniyad ahaan sanad kasta in wado loo sii qabto in mataqana caafimaad loo qabto in biyo gelin loo sii ballaariyo in leedkii loo ballaariyo way adkaanaysaa dee magaalooyin waaweyn baa isku xirmaya marka anu caqabada koowaad waxaan u arkaa kow dadka inay faham buuxa u yeeshaan qaabka dhismaha guryaha iyaguna laftigooda inay bedelaan talabaad iyaduna caqabad waxa weeyaan iyaduna jirta waa habnoolleedka oo haddaan ka dhawaajinayo ah qaabkan u deganahay oo morley ama xoolo dhaqataan noqono boqolkiiba 86 dadka inuu xoolo dhaqato waa dad guurguuraya oo dee sanitary life dad degan oo noloshii mataqana maaha iyada laftigeedu hab casri ah oo la jaan qaadi kara guryahan inay iyaguna noqdaan sidoo kale dadkan magaalooyinka degan in iyaguna qaab vertical ah ama qaabka guryaha loo dhisanayo in loo nidaamiyo tusaale guryaha 300 iminka aad sheegteen goobihii adeeg bixinta caafimaadkii meelihii dadkii ku jiraan dhiseenka dabcan waxaa ku jira iskuulkii baa ku jira caafimaadkii baa ku jira waxaa ku jira goobihii laga cibaadaysan lahaa waxaasoo dhan ku jira caruurta meesha ku ciyaar lahayd sababtoo ah dad markaad isugu keentid meel waa inay jiraan adeegii loo baahan karaa suuqii baa jira oo designka ka dhexmida qayb hoose oo suuqi oo dadku ka adeegan karaan not only guri kale adeegyada dhameystiran adeegyada u jira marka misaal uu qiyaasayaa bulshada ay tahay in ka faa'iideysato mustaqbalka markay gasho ilaa 300 baan hadda qorsheynay hadii dadku diiwaangelintooda aragno inay ka badato markii diiwaangeliyaan waxay noqonaysaa mustaqbalka in guryahan ku darno hadii tiradooda ku xiran tahay hadii dadku tirada ay kuriyaan xilliga diiwaangelin looga karay laakiin anagu muddo sanad ah insha Allah in guryaha ay ku dhamaadaan muddadaas dadku durba si uga faa'iideystaan waana habka kaliya dadkeenu maanta awoodi karaan inay guri ku helaan عمدي احمد باليره دقن حافظه طبنات قار اهان كو دمليمك دولده اوكا قيمها كورن اد كو غشان هي قيمها سوق كجرا قيمها ان كو غلا قيمه اد ناسلن ويا وجبن سوق قيمي سدي وان كورينا كل غريان غخا لوو تلا غلي مساكين با لوو تلا غلي غوب كاست وي كدغي وي كدسين ايتوبيا marka maadaama masakiin loogu tala galay masakiintii loogu tala galay umbaanaha waliba waa isku dhex jirnaa qayb waxaanahay shacab qaybna u ciidan baanahay askar ama agoon isku jirta ama jajab isku jiro
مركب محيه هيدي لبضع قيود بعدين. مركب دولة دلك وده قيمها لو تشبينه يا. دولة أدم نقوم هاد علنينا مسؤولين ت. أدم ها أدم قيمة يربينا قاعدة. أدم نقول دلاليسا. أنا بنرجع هذا لبقل. مش لبقل بنرجع. مركب لبقل الله يقصوقه بالكورة فقري جود حي. وحبوين بود حي. قنتي قولي برنامج كايا كلنا مري والناسن تها وقتها قال إنه تي وده متو حربا بشبه بعض بعض كتاب النساء محافرينا وجعل عليه دنا لو ذاكتو أدوقد بسيط ولبا أرين تاني دنك قريين تا ما دام ضد ضد إمك سات شيء تقول شال بدولد الجسر جت ضد كنا مركب قهر السنة تحي محافرينا وبشبه ذا لو ذاك اللي هذا دو شيء اللي هاد وطبعا الحرير الرمحن إمك سيلو قفايد استو أبرح من أدب ضم ناسن تاي كلي وغنانيت كي برنامجكا ان ددكا وحن كولا تالين لها كو ان اني فهم بوخ او ييشان ان حبكن غريها لو دغي هدا توبان ام استراتيجي دن هدا ان كشقريني او ان قاب كديتي بانكيدا لوغ هيلو غريها اني اوغ فايديستان ان سيدو كاله ان ددكونا ايغونا ان قلان كو شروع لا وكالتن ودجينيسو اني ايغونا راعان iyo ila kaashanay bangiga salaanada guriyahan 300 inay noqdaan dadku dad ka faa'iideysan karo guriyahan talabaad iyaduna bulshada inay faham buux u yeeshaan rab wax weyn magaalooyinka culayska hadda soo kordhay waa aad buu badan yahay urbanization aad buu kordhay magaalintu isbedelka dib aad bay dadku soo galeen deegaankeena ama dad shaqo doon ha noqdo ama dad nabad hadda koor ka tagay magaalada ha noqdo nabad markii la helay ku soo laabteen marka wax la dareemay culays farabadan waxaan kula talinayaa koow dadka guriyaha la laftigooda dhisanaya dhulka qaabkii uu isticmaalayaan inuu noqdo mid bay khaamin karo dhulka sababtoo ah waxa arkiso dhul badan guriyaha yar ay ku yaalaan marka guriyahaas yar ama in la badiyo si kara loo helo bulshadu ma taqaan ay uga faa'iideysato ama dhulka laftigiisa in la bay khaamin oo inta kaliya dhul guriga laga dhisi karo idaaradiisa in la waxyo laakiin hada waxa arkisa nin gibi weyn ama qoodi ku dhawaad nin heesta oo guriye yar ee meesha ugu dhaxyalan marka taalaftigeedu waxa qabad ku noqonaysa in helitaanka dhulki iyo guriye helitaankoodi marka dadka laftigoodo guriyaha leh inay serviceyo ay ku danaan si qaybaha bulshada in kala aan heli karin ama qiimaha uu ku marba marka ka dambeeyo ku kordhiyo in ay u helaan kirooyin iyaduna waa talabaad ta saddexaad iyaduna dadkeena aan madqana u sheegay waxa kamida inaan barano iyaduna habka wax loo dhisto oo hadda kadib qaabka wax u dhisanayno uu noqdo qaab vertical ah uu noqonin morally horizontal qiimahan markaad eegtid guriyahan hadda villa la dhisanayo iyo guriyahan daba qala dhisanayo ama condominium loo yaqaan inay isku dhow yihiin baa ma taqaan dhaw marka in qaabkaas dadka loo faa'iido looga faa'iido sababtoo wax badan buu qaadi karaa space yar oo ma taqaan uu isticmaalaya hadii laakiin dhulkiina aad isku badino guriye yarna ka dhisano qiimahiinu isku dhow yahay mustaqbalka bilicli magaalada iyo dadka ka faa'iideysanaya guriyahaas inay koobayeen marka in qaabka aan guriyaha u dhisanay inaan u bedelno sawta guriga waxa raba guri caafimaad qaba soo u noqdo waxaan u baahanahay xataa qaabka shuruucda ismaha loogu talagalay guriga in la raaco iyaduna taas laftigeeda caqabado badan ba jira oo guriga waxa arkisa qaabka loo dhisayo iyo tayadoodu aad u liidato marka ay tayahan guriga laftigeeda loo dhisayo inuu noqon kuwa la jaan qaadi karo waqtigan casriga ta ugu dambeysa dadkeenu ku dhiirigelinayo waxa kamida qaabkan iskaashatooyinka inay iyaguna uga faa'iideystaan oo isku xidmaan isla mar ahaantaana qaabkan deymaha lagu qaadanayo bankiga saving inta la sameeyo in iyaguna ay mataqaana guriyo ku habboon designka ama qaabkay rabaan intay la kaashadaan wakaaladda horumarinta iyo maamulka guriyaha in qaabkaas guriyaha ay uga faa'iideystaan marka dhammaan bulshadeena qaybaheeda kala duwan waxaan kula talinayaa in ay ka faa'iideystaan ta ugu dambeysa oo ah dadka
مال قبينا ذا ما دقالة هستا إن دتك كفا إديستان برنامج كان أو أه برنامج لان كان عسنا قن كرا ودتك مال قشتان قريا سي دتك أوهلان قريا صوت هذا علاسك أوبدن قريان ما دام يتهاي إن أي مادان ودن كي مال قشتان إن سيدا أديسابا وكلا ريل استيتيو أبارتمنتيو فربدن ديجان كوبهاي هاي مركا إن يجون مال قشي بوهاي كسمستان ديجان كوان نبات تدك بدن باتشوغا باهي غوري قبا مركا يمو لفتي قد إني لسو حريران وكالة دا إسلام مرحان تانا بلشادة لوغا فاي إيديو غوريهان إنتاس أيام كسو كوبيا أدما ما سنتهي وكاقم هاد علنا وقتها قالي غانو هوتاي ماريكو عينكا وكالة دا أرمانتا إيو مامركا غوريينتا دول ديجان كسومالي دا مدان محمايا لي وكاقم هاد علنا وقتها قالي غانو هوتاي كودان داود يال انتاس ايام كساف منينا برامشكا او دبعان ستو ساحد ولا سعوتين سارتي فعرم دي سلحي مغالي دا جيجيغا انتا برامشكا مدو مدو كل مدو نو ورين عمو قالكو سوى دا جراعيو قادي ين عبدالله شافعي اللي ما يري لما انتا نسكو دوبان سيدا سيور نبت قريب